قدوميها قولها قالك سرعي بارلمان كفدرال كجمهورية دا الصومالي يا كا قيب قلي كولن قدية دا مضاح بنان يدب ويقستا يولا سعود كهير قلين تا دستور كا اي كسو قدبين ايين عطبية كترسان دستور كا فدرال كو يسود دياريين سيدا او كوفا فاهينا يوركن محمد نور محمد شريف كا كولن كان ايا وحاو وها كولن قدية مضاح بنان يدب ويقستا اير قلين تا دستور كا ay ku wareejinayeen guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya shan cutub oo ka mid ah dastuurka oo ay ka soo shaqeeyeen kulanka ayaa ugu horeen waxa ka hadlay gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka maxamed daahir afrax wuxuuna sheegay in shan tan cusub ay guddi ahaan ka soo shaqeeyeen guddiga la socodka baarlamaankana looga baahan yahay inay bulshada la wadaagaan geedi socodkani waa geedi socod soo jiitamayay muddo dheer soona mariyay marxalada badan markaa marxaladahaasoo dhan dabcan ka warranidooda iyo faafaahintooda ma gelayo laakiin keliya waxaa xusid mudan inay jireen laba marxaladooda waaweyn oo sidoo madaxa o dhan dastuurka yani waa geedi socodka dastuur samayntu ay marto oo tan hore tahay dastuur samaynta qoraalka hore ee dastuurka diyaarintiisa tan labaadna ay tahay dib u eegidda iyo saxidda muxuu ahaa qoraalkaas horoga sameeyey cabdi xasan cawaale qaybdiid guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in dastuurka ay u qaybiyeen shan iyo toban cutub shan ka mid ahna ay guddiga soo gudbiyeen hay-adaha dastuuriga insha allahu markay guddiga muxuu ahaa la socodka iyo dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurku dokumentigan markuu isha mariyo insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiisa hay-adaha dastuuriga ee loo idmaday dib u eegidda dastuurka iyagoo midaysan inay dhowaan la wadaagi doonaan bulshada soomaaliyeed wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan xoos jibriil ayaa ka warbixiyey howlaha dhankiisa ee dastuurka waxa uuna sheegay in shirkii dhowaan ka dhacay magaalada baydhabo oo ay yeesheen madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay hor dhigeen qodobo ku xiran siyaasadda markii shirkaas aan joognay anoo ka turjumaayo guddoomiyaha warqadda ugu soo diray warmurtiyadka ka soo baxaya waxaan ku adkaystay in la geliyo in august laga fariistaa in laba arrinoo kale muhiima in laga gaara oo ah nidaam garsoor ah oo federaal ah iyo awood qaybsigii labadaas in laga gaara guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdixaanshi cabdulaahi oo kulan ka qayb galay ayaa u mahad celiyey guddiga madax bannaan hawsha ay soo qabteen wuxuuna dhinaca kale sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay wada shaqaynta labada guddi ee dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka waxaan isleeyahay maanta sharaf bay u tahay dadka iyo dalka soomaaliyeed in dastuur muddo dheer soo jiitamay oo sidii wasiirku hadda yidhi loo sheegi jiray inuu yahay mashruuc dalkan lugaha jiidaya maanta shan cutub oo ka mid ah muddo yar inay labada guddi qolana ku soo gudbisay qolana soo qortay oo soo tafatirtay oy kolkaa maanta halka inooga sheegaya kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa war saxaafadeed kulanka ka soo baxay oo ku aadanaa heerarkii kala duwanaa ee markaasi uu soo maray dastuurka waxaa saxaafadu u akhriyey xogeeyaha guddiga la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane xuseen sheekh maxamuud maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho